dhamaystiran dizaynkiisa oo aad u qurux badan iyo wax walbo aad u baahnaadeed inaad laptopkan ku ogaato. ila dhamaysa muuqaalka si aad markaas qiimeynta dhamaystiran ee laptopkan aad u ogaato. Haddii aad rabtay inaad go'aansato inaad laptopkan haysatana, aad go'aan fiican uga qaadan karto. Ku soo dhawo muuqaalka maanta. Haddii aan ka bilaabo markaas designka laptopkan aad ayuu markaas u qurux badan yahay. Waa laptop khafiif ah, midabkiisu waa silver, markaasi aad u qurux badan. Waxa uuna markaas leeyahay ama shaashadiisu waa 14 inch, waa full HD. Sidoo kalena shaashadiisu aad markaas ayay u laabmaysaa oo 360 degree ayay isku soo laabmaysaa. Marna wuxuu ku noqon karaa laptop aad caadi u isticmaali kartid, marna waxaad ka dhigan kartaa tablet ama shaashad aad markaasi wax ka daawan kartid. Sidoo kale waa touch screen oo muuqaaladii markaas waxyaabaha aad ku daawanaysid shaashada kaliya aad ka maamulan kartaa oo keyboardku aad ka maamuli kartaa. Dhankan iyo keyboardka sidoo kalena waa backlight, aad ayuu markaas khafiif u yahay markaad gacanta ku isticmaalaysid, markaas culays badan kuma dareemaysid, isticmaalkiisana aad ayuu u qurux badan yahay. Dhanka xawaaraha iyo markaas speedka laptopkan processorkiisu waa Core i5 Intel ah generationkii 11-aad. Sidoo kalena waxaa ku jira gudihiisa RAM 16GB ah iyo SSD gaaraya 512GB. Sidoo kale wuxuu leeyahay graphics card 620, markaas nooca loo yaqaano, oo ku jira graphics aan Intel ay wadato gudaha ku jiro. Isticmaalkiisa guud aad ayuu markaas u fiican yahay. Haddii aad markaasi laptop xafiiseed ahaan aad ka rabto ama arday wax ku baranayo oo culaysaad badan aan saaraynin, coding waad ku baran kartaa waxyaabaha markaasi basicska ama caadiga applicationada. Haddii aad ku shubanayso wixii aanan markaasi force weyn aan u baahnayn, caadi aad ugu isticmaali kartaa. Xawaarihiisana wax problem ah ma kala kulmin. Muddo aad isbuuc markaasi ku dhawaad aan isticmaalayay, wax culays ah ani ahaan ma kala kulmin. Waxyaabaha laptopkan uu leeyahay, laba shay ayaan aad ula dhacaniga aadna ii soo jiitay. Tan koowaad waa batteriga laptopkan aad ayuu markaasi batteriga dabka u baahamiyaa. Waa 8 saacadood oo xiriir ah oo markaas dab aanan kaaga baahan doonin. Sidoo kalena fast charger waa dabkiisa, oo waxaan dareemay marka uu dabka markaasi ku gurayo ama markaasi uu ku shubayo inuu degdeg ku gelinayo dabkii automatically, aad arkaysid waxyar kadibba in laptopkaaga uu ku buuxsamay. Tan labaad waa markaasi samaacadaha ama codka uu leeyahay laptopkan. Codkiisa aad ayuu cajiib u yahay. Haddii aad qol markaasi xiran aad ku isticmaalaysid, waxaad dareemaysaa inaadan u baahnaynba samaacad dheeri ah. Codkiisa aad ayuu baalans u yahay. Laptopyada qaar ceebahooda waxaa ka mid ah in codkoodu uu iska qaylinayo oo wax aadan ku dhegaysan karin, laakiin laptopkan laba samaacadood oo cajiib ah, codkooduna markaasi uu bass leeyahay, wax fiicanna lagu dhegaysan karo ayuu leeyahay. Laptopkan boards-ka uu leeyahay waxaa ka mid ah kow inuu markaasi uu leeyahay positionkii power delivery-ga ama dabka laga gelinayay, hal position oo markaasi type C ah, hal position oo HDMI 2.0 ah, laba position oo labada dhinac ku kala yaalo oo markaas USB type A ah, hal markaasi god oo SD card reader-ki ahaa, iyo waliba inuu leeyahay headphone ama microphone 3.5 markaasi positionka laga gelinayo. Iyo ugu dambeyn miisaankiisa oo aad khafiif u ah, waxaan ku qiyaasi karaa 1 kilo ilaa 1 kilo markaasi iyo bar ma gaaraya uu kiiryahay 1 kilo iyo wax yar waa adiga. Haddii aan qiimihiisa kuu sheego markaasi laptopkan, qiimaha laptopkan waa $650, waxaadna ka iibsan kartaa ama si toos aad ugu heli kartaa shirkadda Discount Computer oo xarumaheedu ay ku kala yaalaan isgoyska markaasi dabka iyo markaasi xaruntooda bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaad kala xiriiri kartaa ama faahfaahinta dhammaystiran aad ka heli kartaa nambarada shaashadda kugu qoran. Haddii aad ka dalbanayso ayaa aad ka dalbanaysaa, delivery-ga waxaa lagu keenayaa meel walba markaasi aad dunida ka joogto. Sidoo kalena laptopkan Core i5 waa dartaan, waxaa jiro laba version oo kale, mid Core i7 ah oo asaga qiimo ahaan waxyar ka sarreeya, iyo mid Core i3 ah oo asaga qiimo ahaan waxyar ka hooseeya. Laptopkan sidiisa kale waa 360 degree, nashqad ahaan aad ayuu cajiib u yahay. RAM-kiisu, processor-kiisu, wixiisa dhan sidaad arkaysayba aad ayuu cajiib u yahay. Adiga ahaan sida u aragta qaybta hoose faallada, iyo wali wadaag aragtidaada. Inta aanan ka bixin muuqaalkan, waxaan rabaa inaan ila wadaagto ama qaybta hoose comments-ka igu wadaagto adiga hadda markaasi muuqaalkan daawanayo laptop noocee ah aad isticmaashaa. Haddii aad laptop isticmaasho, qaybta hoose comments-ka igu soo qor, waxaad na ila wadaagtaa haddii aad cilad ku aragtay ama faa'iido markaasi aad ku qabtid oo aad laptopkaaga ku isticmaasid. Haddii aadan laptop haysaninna, waxaad ila wadaagtaa laptopka markaasi aad jeclaan lahayd inaad iibsato ama markaasi aan muuqaal dambe aan kasoo sameeyo si aad u go'aansato laptopka aad iibsan lahayd. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigo, waa mahadsantiin.